حيار الاليهة قد امام الكبتل الموظن احمد محمد يوسف تاران او ما انتشرت رايتكو قبطي مقالده قروي اياكا هلاي نعضضي هبين هوري كان نعضي مقالده اسي قروي وتاسع صبابتين لمشو ايا داوة تاران ايا شاعة قاضي انوير الكاسي اي جيستين ارفرن اوكرا خضر عبد الرحمن محمد فرعلي حسن شراء عبد ابقال محمود ورسمه فارح شدو يا محمد تامع فارح او كمدة السياسيين تمام الكاسي ببطلة xeeryaalyaha ayaa ku eebeeyey afartan siyaasiyin ay hoggaaminayeen ciidamadii weerarka ku qaaday booliiska oo xilligaasi waday sanaadiiqda doorashada sidoo kale waxa uu tilmaamay inay soo gaartay dacwad ay u soo gudbiyeen booliiska oo dalbaday in la siiyo waaran lagu soo qabanayo siyaasiyiintaasi taasi oo uu tilmaamay inay u oggolaatay maxkamadda isagoo amar ku bixiyey in lasoo xidhay dhammaan raggaasi xeer ilaalinta maamulka buntland waxa ay soo saartay amar soo qabasho ah oo kale ah afarta eedaysane khadar cabdiraxmaan maxamed faroole xasan shire cabdi abgaal maxamuud warsame faarax shiddo iyo maxamed faarax jaama ayuu yidhi xeer ilaaliyuhu khadar faroole iyo xasan shire abgaal ayaa lagu soo waramayaa inay haatan ku sugan yihiin magaalada garowe oo ay ku haystaan ciidamo hubaysan taasi oo dagaal sababi karta xaladda ayaa ah mid aad u kacsan wuxuuna amarkan uga sii darayaa xiisadda dagaal ee haatan ka taagan caasimadda maamulka puntland ee garowe dagaalkii habeen hore ka dhacay magaalada garowe ayaa sababay dhimashada laba askari iyo dhaawac kale oo intaasi ka badan waxaana ragga la eedaynaya ay iska fogeeyeen weerarkaasi anigu waxaan ahay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha ee baayac mustarka iyo dhaqaalaha xafiiska aan ergega u ahay waa xafiis shaqadiisu tahay xasilooni iyo nabad marka ma garanayo meel aan isugu nimaanno xasilooni daro ayuu horay u yidhi khadar faroole oo haatan ah la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha soomaaliya u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha si kastaba dagaalkan ayaa ku soo aaday kadib markii mucaaradka buntland ay soo saareen bayaan ka dhan ah doorashada kaasu oo ay ku dhaliilayeen madaxweynaha maamulkaasi buntland siciid cabdulaahi deni